Saladin Ogal Wagara Dan Yorokaso Chida Gobalka Sahil, or Benki Halaya Hakulan Baladan Sugimi Hotel Kadim and Magalada Berbera, Ayawhai Edem Ulusuchi and Agasimha Gude Wasarada, Malyeda Isomali, Lan Mohammed Abdi Gurhan, Yusirka Wasarada, see Doctor Saad Ali Shre, Edemaha Sio Ishagan in a Salka Kwayan, Isbedel Mamul Ol Gusame, Kastamka Magalada Berbera, Yodonal Kasilaga Bedele, Afar Sarkal, or Mamulka Kastamka Berbera Ukalasere. Waxaan sheegay salaadiitan uqaashan wax garad kan iyo dhalinyaradani in saddex kamid ah saraakiishaasi lagu soo bedelay saddex kamid ah jufooyinkii ay ka soo jeedeen halka sarkaalkii u sareeyay oo ahaa Cabdiraxmaan Ciiro oo ahaa maamulihii kastamka magaalada Berber isaga lagu soo bedelay masuul kare oo aanay hayb wadaagin waxaan sheegay gudahan masuulin gudahan dadkii halkaas ka hadlay in arintaasii tahay mid aanay aqbali karin iyagoo baaq culus u diray xukuumadda sare ee Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliland waxaan ka hadlo bedelka mu ahayn bedel cadaalad ku dhisan tahay ama laga fiirsaday waxa ay ahayd bedel u jeeda leh Cabdiraxmaan Ciiro wuxuu ahaa shakhsiyaadka hantida qaranka lagu aamino ee fara ku tiriska marka run la doonayeen Gurxan isaga oo la xijcad badnaa hantida ummada Gurxanna runtii waa nin berbera ku kacaamay aadna loo gacan qabtay maanta ma aheyn inuu ku bedelo reerkooda ku soo bedelo containerkan baase cirka maray dadka lagu laayayna dee wuxuu ahaa mid xaggiisa ka yimid in adeerkii baana watay ka qalasanay in adeerkii waa ka canshuurana in adeerkii waa ka saarana in adeerkii waa ka sheegana in adeerkii waa ku soo bedelana in adeerkii waa waxaasina ma qabato saacadna mid baan leeyahay saacadu saacadu kugu wax badan ku oran maayo tolka uu ku eeday tolka uu ku eeday waxaan ka jeclaan halkaas fadhido nin hindi oo fadhiya musabbiixna mid baan leeyahay musow berberi waa tii deeg soo saartay yaa maanta kaagamay fadhiyin inaad dabarka u jeesan dee berri waa wayman aye berri waa wayman waan kaasi jeesan doonaa arrinkan isku beddelkan maamulka kastabka annagu ma diidanin Ciiro hase ahaatee nin walba ninkiisii baa lagu soo bedelay taasi reer berber waxay diidan yihiin oo ka soo ka taagan yihiin arrinkan isbeddelkaasi oo aan macquul ahayn oo ah isbeddel ujeeda leh waxaa jira inaan ka yara buuxa la yidhaahdo arrintan kontiinerka imaaraadka markii laga soo rarayay cid baa joogtay oo ogeyd oo tirisaya saasaan u soo rarayna ilaa intii kontaroolka uu ka baxayay ilaa uu daarmar u gaarayay intaba basaasiin uu isagu samaystay ayaa wajahada kastabka soo gelisay dowladdana waxaan leenahay in la gaaraha loo lahaado inankaa la yidhaahdo Burxan ee agaasimaha guuda waxaan leeyahay tisha ugu dambeysay inanka Gurxan la leeyahay berbera ayuu yimi maalin baad lagama qaadin maalin laguma aflagaadin bila askari buu ku mari jiray wuxuu wiil dhalinyaro berbera ka kacaamay darajada maanta keenay berbera uga keenay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leenahay annaga warkayga caadi yahay oo waxba la isku qarinayn si dhaqsaa uga jawaab inankaana farageli waa wax aan caqliganhayn waa kicin anigu gacantii hantida dalkan ku hayna waxba yeelimana waan asturayna muusabbiixina waxaan leeyahay muusabbiixow shalay waadigii si aad noola ordayay i doorta markaad kursiga ku fadhiisatay waad naga sii jisatay haddaan reer berberanahay canaan badan xisbigaagana waa ka baxayna waa ka baxaynaa kulmiye haddii ilaahay yidhaahdo waxaan leeyahay oo kale war waxa iyagii oo dhan baa la raadinayaa meel ciise muuse taagay oo aan cidi raadinayn ma jirto maxay ku dhacday maalin qura ma hooshay gobolka xaqiisa siduu xaqiisa u helo gobolku ama kasta maalin noqoto dekadii baa naga wareejisay waxaa naga wareejisay wax kastaba war waanu dulqaadano waanu dulqaadashadii waa taagantay halkan waxaan ka hadlaynaa arrimahan deegaanka berbera sideed sano waxaa indhaha ku haynaa deegaan berbera oo la qaadanayo dad ku soo guuriyay waxaan isha ku haynaa bedel dadkii lahaa lagu sameynaya barwadii madaxweynihii qaranka Soomaaliland aabaheeda gurigeeda baa la qaatay in ogna in deegaankii waxaan leenahay arintaas arin aan u dulqaadan ma waan isku celinay waxba isku celinay arintaa hafaa laga qaadan leenahay leenahay arintaa kastanka waxaan leenahay afar shin loo afar bilaa bedel nin walba gurigeeda baa lagu soo bedelay in ciir beelka u dhalmiya yaa waxaan leenahay dani in gurxan ninka leey waxaad keentaa reer ininkiini nin madaxweyne kuriyanka madaxweyne reerkooda baad keentaa in ciir beesho ma waxaad xageed iyo xageed
waxaa la musabbixo waxa soo badashay wali mid inaan musabbixin erkoodiya arintaas arayaan weelna ma arayaan u qaadanna ma arayaan u qaadan karaan ma waayay oo aan weynay hadaan nahay deegaanka gobolka saaxin in ka badan kursigan maanta aan weyno kaliya taa waxa jirtada ka dabarbara Cali Xoor Xoor baa la bedelay oo Cali DB Wall baa lagu soo bedelay oo ay DB Wall keesatay ama cidii doontaa ba keesantay wuxuu hadda sii wada shaqaalaha dadka cusub uga sii shaqeynaya oo maalin walba meel kale laga keeno ma jiro cid deegaanka oo laga qoray waxaan weynay bara saabki gobolka waxaan weynay maareeyaha maashidaalka waxaan weynay maamulihii kastamka imika aan weynay kastamka berbera waxaan weynay shirkadda ganacsiga dahabshiil maamulaheedii guud intaasba waxa ahayd deegaanka xagga kale marka loo gudbo waxaan aanu beeshan gobolka saaxil digtaa 300 kilometir oo isku weera oo wada ku dhex taalo haddii cid kale degi lahayd maalin walba waxa laga bari lahaa in laga cashuurada kada anaga cidda kada lagama cashuurto cidina waxba naguma siiso dan yartayadiiba ka baahan wax kasta oo deegaanka dheeftiisa ka soo baxda waxaan anagu leenahay xukuumadda Soomaaliland in uu hoos u eego waxa ka socda gobolka Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.